maanta waxaa dhacay waxyaabo waaweyn oo taariikhi ah oo siyaasadda soomaaliyana taariikhi raad ku yeelan doono saan rajaynayo raad nabadeedna ku yeelan doono weliba saan rajeynayo marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo hogaamiyeyaasha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hiirshabeelle iyo galmudug ee galabta qaatay go-aanka geesinimada leh ee loogu danaynaya dalka iyo dadka soomaaliyeed ah mas-uuliyaddii dadkooda ay u doorteen iyo waajibkii dastuuriga ahaa ee ummadda ay ku lahayd ee ay u dhaarteen waxaan leeyahay hambalyo go-aan geesinimo leh xilkasnimo leh ayaad qaadateen taarikhduna way idinxusi doontaa maanta meesha ay soomaaliya taagneyd iyo go-aanka aad qaadateen intaba axaa idinlayaha hore ugu socda sidoo kale go-aano dhiiranaan badan u baahan oo kale oo aad adagaa idinka horeeya eh qaataan leh ayaguna go-aanka adag markaad qaadatane oo maslaxada ummadda u qaadatana sharaf iyo karaamo iyo cizya kaaga kororto wanaagna wuu uga soo kordhaa ummadda hambalyaan leeha intaa kadib waxaan sidoo kale hambalyeynayaa isagana prime ministerka jamhuuriyadda xilgaarsiinta xukuumadda xilgaarsiinta priime ministerka ka ah injineer maxamed xuseen rooble saaxiibka waxaan leehy adigana hambalyo adigana mowqifka aad qaadatay mowqif shariif o wanaagsan waaye waa mowqifkii looga baahnaayay inuu qaato qof priime minister ah oo mas-uul ah adigana waad muujisay mas-uuliyadaada nabadaad uhelisay dowladnimadaad u helisay go-aancadaad qaadatay waa kum sidoo kale ciidamada qalabka sida meelkastoo ay joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan awaamirta briime ministerka oo sida u u tilmaamay xerihii inay ku noqdaan la yiri ay ku noqdaan oo ay waajibkoodii dastuuriga ahay ee dastuurka dalka

muxuu ahaaya tixgeliya ee sharciga ku salaysan iyo wakhtiyadada intaas waxaan rabaa rajo wanaagsan ayaa maanta galabta afurkan ummadda soomaaliyeed meelkastoo joogto usoo muuqatay aada ayaan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynayaa sagaal bilood ka hor ayay ahayday markai aan ku baaqnay in dalka doorasho uu aado siyaasadda doorashada laga hadlo laga heshiiyo wada ogol lagu saleeyo mano anoo tixgelinayay waay qadarinayeena kuna baaqaye waay aragnimadeyda iyo duruufaha dalkeena soomaaliya maanta uu ku sugan yahay marka aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in badanaa waxaan dhahay wadada lagu socdaayo ha laga leexdo bila soomaaliya shiruur ka soco jireen teendhadiiyay joogaan caawa waa ku faraxsanahay in teendhadii lagu soo noqday intii aanan sidii aan sheegay hadalki intii aan ka baqay aanay dhicin oo ahaydee anagoo boorsooyink sii xirxiraneynoo dibadd sii socono aan la arag waxaan leeyahay intii intaa ku taliday iyo intii horey u qabtayba ee ra'yigaas qabtaba aada io aaday u maadsan yahin dadaa mar hore fahmay qabay haddana wanaaggu mar kasto qofku u qaato lagama so wanaag daahid ma laha expirena ma noqdo walaalaha kalena waxaan leeyahay adikana sidoo kale wad waad garteen maanta marka waxaan leeyahay ha loo noqdo caqligu ha shaqeeyo madamadaxweynaha m mudduxileedkiisa dhamaadayn ha garto intaas odaytinimada inta u dhiman sharaf iyo karaameio heybad ha ku qaato go-aanada maanta la qaatay go-aano masiiro aada u fiican waaye maalin ay intaan ka macaayeen ka qiimi badnaayeen in la qaato ad waa jirtaa laakiin haddana weligeed ma soo daahdo waana ku mahadsan yihiin waana bogaadinaya waxaa raba inaaso dadka soomaaliyeed barakaca iyo qaxa magaalada ka dhacay waa ka xunnah waxaan anagu raalli ka nahay maaha weligeen maanaankeenin weligeen colaad kama shaqeynin taariikh uma laheen inaan colaad ka shaqeeyo anigu taarikhdeeda dadka soomaaliyed way garanayaan in badanaan waxaan ku baaqay dadka xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibayo khalfiyaadkooda iyo taarikhdoodii gadaara hala eego fursadaasi afar sano ka horaan mar hadalkaas aanjeedi maanta waxaa laga yaabaa fursadii o kale inay soo wareegto eh dadka soomaaliyeedow mar kale yani taladu idinka khaldamen dadka inta aada u garataan mas-uul inay yihiin waxa ugu fiican oo qofka lagu aaminana uu yahay qof aamina ma jiro nidaam aamina ha jiro qof nidaamka aaminsan dastuurka aaminsan qadarin iyo tixgelin u ahayo rabitaanka ummadda soomaaliyeed ilaashada